gudoomiyaha degmada Gureceel Faarax Cabdi Macallim ayaa shir gudoomiyay kulanka amniga degmada kaasi oo lagu qabtay xarunta maamulka degmada Gureceel ee gobolka Galgaduud. Shirkan ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlay amniga iyadoona ay ka qayb galeen taliska booliiska degmada Gureceel, nabadsugidda, saraakiisha ciidanka qalabka sida gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ciidamada qaybta 12aad gaar ahaan guutada 15aad, taliska Gorgor iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Shirka ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa amniga degmada loogana hortegi lahaa cid walba oo lidi ku ah ammaanka degmada Gureceel ee gobolka Galgaduud. Markii uu soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha degmada Gureceel ee gobolka Galgaduud Cismaan Cali Huudey, isagoo oo sheegay inay garab taagan yihiin saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, waxaana uu dhinaca kale tilmaamay inay ka hortegayaan wax walba oo caqabad ku ah amniga guud ee degmada Gureceel iyo deegaanada kale ee ku teedsan. In ammaanka degmada Gureceel uu sugan yahay 100%, ammaanku inuu sugmana waxaa kala shaqeeyay ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan, ciidanka dowladda qaybihiisa kala duwan, waxaa kala shaqeeyay bulshada, shacabka ayaa kala shaqeeyay oo ku mahadsan yihiin sida shacabku ay ula shaqeynayaan laamaha amniga iyo dhammaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Sida ay u jecel yihiinna waa uga mahadcelinaynaa halis kasta oo soo wajahan iyo maaragtay sida ay ugu soo gudbinayaan ciidamaduna uga howlgalayaan waxaa waaye shacabka uga mahadcelinaynaa. Annagana waajibna saaran waayo oon u dhaarannay inaan ilaalino shacabka meel walba ay joogaan, naftiisa iyo maalkiisa, dalka iyo diinta intaba. Xaqiiqdii waxyaabaha annagu aan u taagannahay oo naftanadaan hureynaa waxay tahay inaan shacabku dhibaato arag, asaga dhexdiisana uusan isdhibaataynin. Cumar Guxurbaynta City, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.